dhacdo layaab leh ayaa laga soo wariyey dhulka barakaysan ee xaramka kadib markii rag la sheegay in afrika ay ka tegeen ay doonayeen in sixir ay ku aasaan qayb ka mida xaramka se ahaatee halkaasi waa lagu fashiliyey waxyaabo layaab leh ayayna wateen oo bannaanka ayaa lasoo bandhigay waan eegi doonnaa xoogahaas <muchas> oo idil guuxa wararka tyube ayaad ka daawanaysaan muuqaalkana marka aad aragto waxaan filayaa inaad lasii wadaagi doonto asxaabtaada kale maadsanideen guuxa wararka tube ka dhigo saaxiibka koowaad ee xaqiiqda aad ka xiganayso arin mucjise ah oo ugub ah ayaa ka dhacday sanadkan xaramka taasi oo inta badan laga qariyey qeybaha kala duwan ee bulshada haddaba wararka waxay sheegayaan in rag kaameradu ay qabatay iyaga oo doonaya inay sixir dhigaan meelo ka mida xaramka gaar ahaan agagaarka قبرك النبي محمد عليه الصلاة والسلام يو قبورها صحابة أي الله شيعي إن مركزي أي سكوديين إن أي دكان وحيابها أي سيد التوس كأه أصل السحر كأه أو مركزي أي دوني القيب كم إذا حرم كأني كا دكان هذا إذا ما أمان كدولة السعودية أرنت أي أرنتن كبرى ركسنا جارهان سردون كالسعودي ويلس سعودين رجع أي وحيابها أي وتين waxaana muuqaalada lagu baahiyey baraha bulshada laga arki karaa nin xooggan oo afrikaan ah dabcan markaad fiiriso a nin madow ah oo xoogan oo gar leh ayaa waxaa soo ag istaagayso naag waxaa la dhagax tuuraya shaydaankii marka marka dhagax tuurkaasi uu socdo ayaa ninkan la arkaya alaabta uu wato kadibna gebedhii ayaa u yeeraysa boolisk oo waleedahay ninkanwaanka shkiywaauwado marka booliiski ayaa halkaas imaanaya kadibna waxaa nin kan laga qaadayaa alaabta uu wato oo aad looga shakiyey kadibna waa laga soo qaadayaa isaga keligiina ma aha nin kale ayaa dabcan muuqaalkan isaguna ka muuqda oo isagoo jiifa gacanta ay ka hayaan oo garbaduub ay u hayaan ciidamada ammaanka dowladda sacuudiga wararku waxay intaas kusii darayaan in raggan afrika ay ka yimaadeen ama meelo kale oo yurub ka mida ay ka yimaadeen laakiin baasaboor awood leh oo reer galbeeda inay wataan ay u badan tahay islamarkaana sixirkan loogu talagalay in lagu doogo xaramka oo ah meel sharaf badan karaamo badan qof walbao islaam ahna uu niyadiisa e, ku qaboojisanayo maalin uun inuu tegi doono si uu cibaadadaasi xaajka ama cimrada u soogto haddaba marka sheekada la yaab kale waxay tahay oo warbaahinta dalka sacuudiga ay ka hadlayso in raggan ay doonayeen e, in sixirkan dhibaato ay ku sameeyaan sixirkii marka waa ka la kala furay muuqaalkii oo socda ayaa ciidamada ammaanka sacuudiga ay markaasi kala furfureen waxaana laga dhexhelay luga dooro waxaa kaloo laga helay timo waxaa kaloo laga helay halkaasi waxyaabo kale oo runtii afka biniaadamka uusan soo qaban karin oo dabcan saaxiriinta ay adeegsadaan marka adduunyadiiba meel kale ayy u socotaa waad arkaysaa daawade arintan amakaag ayay ku noqotay guud ahaanba muslimiinta iyo dadka aan muslimiinta ahayn e caalamka maxaa yeelay gaaladu iyaguma jecla in laga taabto kaniisadooda lagu soo xadgudbosidaas lamid aa qaar badan oogaalada kamimaoo xaudamajian nabigeena maxamed calayhi salaau wasalaam waabdjirawaakamiin gaalada meelaha ay ku cibaadaystaan daala weeraro sida kaniisada iyo waxyaabaa kale e lamida caliyanna markaad fiiroaa wax saxa oo markaad kaniisada weerarto masaajidka ayaalasoo weeraraydhibaato ayaanaka imaanysa oo nabigeena maxamed calayhi salaatu wasalaam waxyaabaha uu ka digayey ayay arintaasi ka mid ahay haddaba raggan ayaa baaritaan xoogan hadda lagu hayaa oo waxaa la baarayaa xoogtooda ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo weliba sida ay ku suura gashay in raggan ay kusoo galaan dalka sacuudiga dalka sacuudiga dabcan waa lays qabtaa waa laysbaaraa markaad ka degeyso madaarada waaweyn ee dalka sacuudiga si fududkuma tegi kartid xitaa adiga oo degan dalka sacuudiga waxaad u baahan tahay waxaad u baahan tahay in markaasi ogolaanshyo aad hesho si aad uga soo qayb gasho xajka ama cimrada oo iskama tegi kartid inta aad gaari qaadato haddaba arintan ama kaagaleh ayaa dadku isweydiinayaan war raggan xaggee ayay sixirkan kasoo qaadeen muxuu ahaa ujeedadiisa yaa kusoo qalqaaliyey dhaqaalamiyay kusoo qaateen iyo waxyaabo kale oo lamid a hadaba iyadoo xaaladu ay sidaas tahay ayaa daawadayaal warar kale oo aan helayno waay sheegayaan in markaas ciidamada sacudiga ka ay ka gaabsadeen uh, in uh, inay maclumaad dheeraada ka bixiyaan guud ahaanba malumaadka raggan iyo weliba musiibada a ee ummada soomaliyee isku daya in iyo umaa muslimintadunidaba ay ka alalgeliyaan idkomiaorfilwaxaa dhacday nin yahudi oo si qarsoodi ah ku tegay xajka eh, isla markaana eh, ninkan ayaa wariyo ahaa dabcan wuxuuna uh, kasoo waramayey arimaha xajka iyo waxyaabakusaabsan marka dambena muuqaaladiisa qarsoodida eh, uu ku duubay ayaa eh, laga arkay baraha bulshada arintaasi oo buuq xoogan dhalisay islamarkaana dadku dh ay isweydiinayeen sidee ninkan uu ku galay dhulkaasi barakaysan eh, isagoo aan islaam ahayn sidee ku dhacday maxaa keenay in ninkan loo fududeeyo sanadkan xujayda dabcan markaan dib u xusuusano daawadyaal waxaan arkaynay in markaasi lagu arkay xaajka nin oday ah oo la yiri waxa uu u eg yahay qaar ka mida saxaabadii sida abubakar radia llahu canhu iyo weliba dad kale oo saxaabada ka tirsana waa nin e u dhashay dabcan urdun ama bakistan meelahaas ayuu ka yimid waa nin oday ahaa oo isaguna markaasi si toosa loo sheegay إن قابك أو أسعدي إيو أو حرنا إيو حرقة دا كمو قطي إيو لبس كيسا إيو أو دوني كلا كييمي ورباهين تانا حيلي غاسي لعذوين عيانا دعوين صومري أيانا مركا صوب إي أو إذا مدى كا سعودي قدور جير أو هور أي كور ضد قاله أو دوني إنه إسكار كان بالحج كوي أو أو لقبتين dad aan gaalo ahayn <muchas> laakiin muslimiin ah haddana muslimnimadooda wax badan ay ka dhiman tahay oo aan fahansaneynba xajka iyo cimrada oo iyaguna la qabto aalaaba oo doonaya inay tagaan ee gudaha dalka sacuudiga gaar ahaan dhulkaasi barakeysan dhulka barakeysan ee aad baa loo ilaaliyaa ammaankiisa waana meel taariikhda islaamka oo dhan ay ku duugan tahay nabigeena moxamed caleyhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisa ayaa halkaasi ku duugan sidoo kale ilaa iyo iminka waxaa laga heli karaa dhulkaasi barakaysan eguryihii nabi maxamed calayhi salaatu wasalaam nabadgelya iyo naxariis nabigeena maxamed calayhi salaatu wasalaam korkiis ha ahaatee xaasaskiisii walaalihiisii eheladiisii asxaabtiisii dhammaanba meesha ayaa laga heli karaa marka meesha ma aha meel si fudud loo geli karo laakiin dadka inta badan way la yaaban yihiin nimankan sexirka soo qaaday iyo sida ay sacuudiga kusoo galeen ma rag sacuudiga kusii sugnaaba ma rag ee wadamo kale ka yimaadaya laakiin dowladda sacuudiga ayaa laga sugayaa in ay soo bandhigto macluumaadka rasmiga ah ee ku saabsan sida ay wax u dhaceen iyo weliba raggan ujeedada sexirka meesha ay u dhigirabeen iyo waxa uu ahaa sexirkaasi haddaba ilaahay subxaana watacaala ha naga qabto musiibooyinka iyo fidnooyinka dunidana aad ayay usii kordheen wixii ku soo kordha xogahaasi muuqaaladeena dambe ayaan kugu soo gudbin doonaa muuqaalkan inaad la sii wadaagto asxaabtaada kale ummadda soomaaliyeed iyo muslimiintana aada u daciiso ayaan rajaynayaa mahagsanadeen